golaha wakiilada Soomaaliland oo ku jira fadhigii ugu dambeeyay muddo xileedkooda ayaa waxay dood ka yeesheen isla markaana qodobo badan wax ka beddelaya kaabis ay sheegeen in loo baahan yahay in lagu sameeyo xeerka macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland. Waxaana ay xeerka macdanta ku micneeyeen in loo baahan yahay in qodobadii ay wasaaraddu soo diyaarisay in wax laga beddelo. Waxaana xeerka ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Faarax Dheere, xildhibaan Cali Barre, xildhibaan Xasan Xuseen Codyare. Waxaana dooda xildhibaanadu ay u dhacday sidan la waxa maamulaya macdanta lagu waxa macdanta lagu maamulaya waxa maamulaya wasaaradda macdanta iyadoo raacaysa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerka macdanta. Marka noqoto maamulka macdanta, waxa maamulaya wasaaradda macdanta iyadoo raacaysa dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerka macdanta. Sidaa laga dhigo baa soo jeedinay. Qodobka lixaad, sargadda saddexaad, hantida khayraadka macdaneed waxaa si xeer ka waafaqsan lagu u wareegaysa qofka ama shirkadda ruqsadda macdaneed la siiyey si sharci ah. Hantida khayraadka macdaneed waxaa si xeer ka waafaqsan lagu wareegaysa qofka ama shirkadda ruqsadda macdaneed la siiyey si sharci ah. Qodobka waxaan leeyahay isaga hal cadeeyo. Farqada sagaalaad, wasiirku wuxuu si soo saari karaa xeer nidaamiyeyaal wax ka sheegaya baadhitaanada qodista iyo kala sifaynta iyo dhoofinta macdanta istaraatiijiga ah iyo kaydadka macdanaha ah istaraatiijiga ah oo aan ka horumarayn xeerka macdanta. In intaa lagu sii daro baa soo jeedinaya oo aan ka horumarayn xeerka macdanta. Qodobka tobnaad oo ka hadlaya helitaanka kayd macdaneed, halka ugu dambeysa ee ah 10.3, qofka soo gudbiya warbixinta helitaanka kayd macdaneed waxaa la siin doonaa xuquuqda ugu horeysa ee ah inuu soo dalbado ruqsadda macdaneed. Qof kasta ma soo dalban karo. Qofkii soo dalban waaye maxaa macdan soo ogaada ee Ilaahay uu ku beego inuu soo ogaado ee keena ee lagu anfaco ee maxay tahay hirkasha muxuu helayaa isagu ee soo bacsan waaye in ruqsadasi. Waxaan leeyahay waa in lagu daro ama xaquuq kale oo u dhiganta iyo tixgelin shaqaale. Waa ayiraya intaa faarax sheegay oo baa ayiraya horta. Intaa faarax ka hadlayo hadday tahay xeerka meelaha waxa ka dhiba iyo hadday tahay waayo aragnimada shirkadaha ruqsadda la siiyey dhibaatooyinka meelaha ka shaqeynayaan waxay ka soo baxay. Xeer marka la sameeyana xeerka marka oo la ansixiyo oo la saxeexo oo lagu shaqeeyo wixii ka soo baxa ee daldalooda baa misna ilaa wax bini aadmi sameeyey weynee baa dib loo kabaa misna. Laakiin waxaan leeyahay marka ugu horeysa xeerka marka la sameeyo kolleba waxba bini-aadmin waxbayna dhaafaya. Marka waayo aragnimada macdanta iyo shirkadaha ruqsadda la siiyey dhibaatada ay ku soo arkeen waa xeerka marka la ansixiyo wixii ka soo bixraayo daldaloola ay si ogaadeenba faarax iyo colkiisu aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana sekergaraynayaa dhammaan in xeerka lagu daro intaa uu ka hadlayo taas horta waa qodob. Qodobka labaad, dee waa inagii go'aan sameeyeen shaqaalaha dhowr toban cashar gudoomiyo xeerkanna dadajin uma baahno. Inaynu ansixinno taymkan waan qabaa waaynu tixgelinno, laakiin faarax anigu maba soo akhriyin, faaraxna wuxuu akhriyin ilaa dhowr iyo toban qodob buu wax ka sheegay. Xeerkuna dee waa imisa qodob? Dee wuxuu gaaray
مركا واحد ويا قدوم توضا هاي النكاح لنا إلى بري هالصوت إلا نسوا آخرين إلا إلى عاوح اللي ما نروح سوا آخرين هاي ربنا ما يستروا وتحقلين بالمسلين هنا هنا أنسح ما حارك بتحقلين لكن ربنا ما يستروا أنت اللي ما تفعل هذا وفي في البال سويت يا دلها سلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxa hubaal ah in talku u baahan yahay la galka xeerkani si loo helo maalgelin aqoon sare iyo koboc dhaqaale baaxad leh dhinac walba saameeya si aan khayrkeen uga tootagno sidaa daraaddeed waxaan la qabaa guddiga khayraadka khayr qabayaasha ah ee xeerkani soo diyaariyey faa'iidooyinka badanna oo kobaca dhaqaale shaqo abuur horumarin bulsho kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan sida la sheegayna xeerkani hore ayuu golaha u soo maray golaha balse aan ka suurtagelin in la saxiyo waxaan la qabaa guddiga deegaanka khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada in la ansixiyo xeerkani sida fiican u tafaftiran looga soo shaqeeyey iyadoo aan mar kale ku ammaanayno hawlqabadka wasaaradda macdanta iyo tamarta muddooyinkan ugu dambeeyey golaha wakiilada Soomaaliland waxay si degdeg ah ku ansixinayeen xeerar tiro badan kuwaasi oo intooda badan wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyay iyo xeerar cusub intaba balse dadka qaarkood ayaa qaba in xeerarkaasu ay yihiin kuwo si degdeg ah golaha u dhaafay isla markaana u baahan in dib loo xuso ama baaris dheeraada lagu sameeyo maxamed cali xaashi telefishinka badcas magaalada hargeysa